shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka hadday aqalka sare tahay iyo hadday golaha shacabka tahayba waa ballanqaadkii bilooyin ka hor uu sameeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaawe kaasi oo ahaa in doorashada furan ay ka dhacayso Jowhar wixii ka dambeeyay doorashadii madaxweynaha Hirshabeelle waxa Hirshabeelle ay noqotay maamul ku dhisan kala dhaxdhaxaadin bulshadii isu jeeday xalinta khilaafaadyo ka jira deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabeelle inkasta oo khilaaf yar yar ay jiraan haddana waxa Hirshabeelle ay noqotay Hirshabeelle ka bedelan kuwii hore u soo maray kadib khilaafkii ka taagnaa in muddo ah doorashada Soomaaliya waxa uu madaxweyne Cali Guulaawe qayb ka ahaa madaxdii u soo dhabaraadeegtay in dalka ay ka dhacdo doorasho qabashada doorashooyinka aqalka sare ee dalka ee gabi ahaanba ka bilaabatay maamul goboleedada dalka Hirshabeelle waxa ay ka mid ahayd maamulada tirada yar ee wada tashiga geliyay kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laabka ay uga qayb qaateen soo dhaweyn toronto waxaan leeyahay mahadsantihiin wada tashi iyo la talin dheer kadib si loo helo cadaalad iyo sinaan reer Hirshabeellena ay helaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si habsami leh uga bilaabatay magaalada Jowhar xarunta dowladda Hirshabeelle ka hor maxay ahayd waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guulaawe anagana insha Allah hadii la raali ka noqdo wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare hadii la raali ka noqdo insha Allah waxaan rajaynaynaa doorasho umada ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabeelle hadii la raali ka noqdo si xaq ah oo xalaal ah qof waliba ay ku qancsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa hadii la raali ka noqdo إيمان عوبة بدعو الليوان أحمد علي أوغر وعدي أوغر وعدي نمبر كاليش إيمان علي عوبر وعدي مع المكدب وحال لقود القلي دور الشدة أقل كسراء بارمانكا Hirshabeelle سيدة أوشيغي قدوميها بارمانك Hirshabeelle Cabdixakiin Haaji Luqmaan Baarlamaanka Hirshabeelle maanta waxay dooran doonaa saddex kursi oo ka mid ah kuraasta lagu matali doonto Baarlamaanka Federaalka saddexdaas kursi xildhibaanadii qaar ee guuleystay iyo kuwa laga guuleystay oo baarlamaanka hadal ka horjeediyey ayaa yiri sidan waxaad aad iyo aad ugu faraxsanahay waa mas-uuliyad ayaga lagu dhiibay inaanada deegaan diyaar u ahay meesha aan tagay ina Hirshabeelle lagu madala ilaahay waxaan ka baryaa ugu asxuro oo iga dhigo tii Hirshabeelle ee guud ahaan dalka Soomaaliya wax tarta xilka waa la isku duceeyaa waxaan ka rajaynayaa inay igu duceysaan aadi aad oo mahadsantihiin gudoomiyaha degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cismaan Maxamed Muqtar Cismaan Baari oo qayb ka ahaa madaxdii muddada ka shaqeynaysay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay sida ay doorashada uga dhacday Hirshabeelle midda kalena uu rajaynayo in sidaasoo kale ay uga dhacdo sidaad arkaysiin lagu qabtay doorashooyinkii aqalka sare si nabadgelyana ku dhammaatay si xor iyo xalaal ah ee daahfurana ay ku dhammaatay insha Allah waa rajaynaynaa in doorashooyinka soo socda ee aqalka hoose ay ku dhici doonto si sidaan ka fiican hadduu al yiraahdo waxa waaye taariikhda ka galnay Soomaaliya haddana waxaan noqon doonaa kuwa ugu fiican hadduu al yiraahdo walow aan sugayno mar dhow
in ay nasoo gaarto risaalada oo maxaan ku raahay in la qabanayo doorashada sadwaal yiraahdo. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Madiina Cadow ayaa sheegtay in wax badan ay kaga dugan tahay doorashada Hirshabeelle doorashooyinkii kale ee ka dhacay maamulada dalka. Waxay uga dugan tahay midda Hirshabeelle nin walba oo soo damcay oo alleylaha ay soo gashay inuu muxuu eetood oo uu soo jirsado ee uu kursigaas damcay waa uuda furan yahay leera waa idiin furan yahay ninba nasiibkiisa ha ka qaado marka kalsoonia la sii kursi dad u xiran lama siinin waa la tartama waana lagu kala ree aad iyo aadan usoo dhaweynaynaa barnaamijkaas. Dhowaan waxaa la filayaa in la qabto doorashada baarlamaanka aqalka hoose Hirshabeellena waxa ay u diyaar garoobaysaa doorashadaasi. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.